waxaan wanaagsan daawadaal idilkiin ba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muu qiimo qalkaygu idin soo gaaray ku soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable aniguna waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada wararkayga aad ku daawo doontaan oo waxa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna ayaa maalinkii labaad waxa ay ku dagaalamayaan magaaladaasi waxaana ka soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan xaaladda magaaladaasi xisbiga wadani ee Soomaaliland waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen culaysyo ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliland ay saartay dulmaadkii falaay Dubai howlgallo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaana hoos yimaada gobolka Gedo ayaa faahfaahin laga bixiyey ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan shacabka ku nool magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii ayaa soo dhaweeyey go'aankii madaxweynaha Kenya ee ku aadanaa bandowgii sanadaha saarnaa ee uu ka qaaday qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawo doontaan balse marka hore